وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله وهكذا waxaan waa u saarnay ducada ama baanu u soo qaadanay inaan idaacadda qaybta hore toddobaadkan aanu la qaybsano geerida iyo tiiraanyada taala magaalada Ottawa gaar ahaan shaqsigii ku qaali ahaa community-ga Soomaaliyeed ama dhammaan community-ga Soomaaliyeed ee degan magaalada Ottawa in runtii shaqsi aad iyo aad ugu qaali ah uu ka baxay toddobaadkan ka soo gudubnay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Haaji Umar Abdi oo ku magac dheera lagu weynay oo isagu ka mid ahaa dadka ugu aadcad minatiga Soomaaliland ee magaalada Ottawa iyo umada Soomaaliyeed ee deganba geygan Canada gaar ahaan magaalada Ottawa waaga Rabbi naxariisii jannaha ka waraabiyo Ilaahayna haa runtii taariikhdu soo kooban ma soo koobi kareyno oo balaanta balse waxaan jecelahay inaanu dadkii aqoonta u lahaa oo professor Nuux iyo jaamacada kamid yihiin aanu insha Allah qadka telefoonka aniga laftooda ku waydiin doono bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Ottawa isla line-ka CKSU u furay cid kasta oo taasi dareysa telefoonka 613-520-2759 li hal sadda shan laba eber laba todoba shan sagaal waa u furay cid kasta oo taasi dareysana halkan ayay ka diri doontaa naxariis jannaha ka waraabiya taasideynaysa marxuumka waxaanan jeclahay dhammaanba inaanu bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba si toosan u dhageysanaysa inaanu faatixada u marno inuu Rabbi naxariisii jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka siiyey ee uu ka tageyna samriye iimaan saadiqa ee bal uu ka siiyo aamiin aynu wada ducayno guda jirnaa taasidaasi magaalada Ottawa taala runtii marxuumkaasi amba shaqsiga ku qaali ahaa ay ka baxay bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Ottawa iyo geygan Canada waxaa haatan ku jira khadka telefoonka professor Nuux oo aqoon badan isku leeyihiin marxuumka professor ku soo dhawow idaacadda si kasiyo السلام عليكم وطف وحاتسدا الى هي و هو كان ده وا لو وا لو وا وا لو تلغلا marka allahuna xariiste umar abdi wuxuu ahaa nin aad u caama anaga aniga iyo sheekh hadi uuladu noqoray waa waqti hore meelo badan ka soo shaqeeyay oo dalkoodana wuxuu ka shaqeeyay laascaanood ereygaabo hargeysa boorama dila hawl wadaag buu principalka ahaa wuxuu ahaa nin aad u naxariis badan nin ardaydu aad u xusuusato macalimiintu cid walba way kusoo martaa laakiin wuxuu ahaa nin ardayda u jajaban nin jiil kasta la socon karaa nin waaniya tilmaamo waxa fiican wuxuuna ahaa nin halganadii imikaan soo maray dhowr fiican ka qaatay marka markii ugu dambeysay wuxuu ahaa xamar hawl wadaag buu principalka ahaa waa nin aad loo jecel yahay intaanu carabta tegin carabtu haddana tegay wuxuu ka shaqaynayay bank muddo badan ree Ottawa aad bay u yaqaanaan iyo cidii la kulantaba cumar nin la ilaawi kara maaha ilaahayna hau naxariisto aminanagana si gaar unoo saameeya wahagag aamiin professor haddii halka aan ku yar noqono hawl wadaag waxaa jirtay in marka uu joogay hawl wadaag uu siyaasadda mar yaro galay deetana la xidhay xabsi daa'ina lagu xukumay markii dambe lasoo daayay inaanu dalka bixina waxay ahayd iska mu'aamarad dad wateen wixii uu ka gudbay waayo waa nin la yaqaano ahaa dad baana khitad iyo wax sameeyey wax yani micno badan lama ahayn marka cumar waqtigaa dee siyaasaddii jirtayna uu kasoo horjeeday wuxuu damcay inuu dalka ka baxo carabtu tagay halkaasuu muddo badan bangiga ka shaqaynayay dawana nin aad loo yaqaano runtii intii Ottawa wada joognay soddonkii sane halkan ugu dambeeyey halgankiisa iyo aragtidiisa iyo ururinta dadka iyo ixtiraamka waa nin aad qadarin badan bulshada halkan ay u hayso siiba qolyaha iyagu macalinko halkan waxaa joogayna 20 qof oo macalin ah oo deeta walba leh oo muxuu ahaa markaan isku nimidnay adyaaraysa sida ay ahaayeen wuxuu ahaa nin laba ilaawaana wuxuu ahaa nin aragti fiican leh waa nin wax hogaamiyu ahaa nin aan la gaban wuxuu sheegaya buu ahaa marka ilaahay ha u naxariisto waanan ku mahadsantiin inigu maamusteen inaan intaa ka sii inta aan ka tilmaamo waayo anigu aad baan ugu dhadhay waa ilaa uladii buu qoray mar walbana waxaanu ahayn dad isku dhow oo waxyaabo badan soo wada galay
ila Ethiopia ila meela badan oo shirarka tagi jiray lacag oo run jiray Carabta oo halganka ku jiray way jirtay wasa dhinaca kale hadaan soo noqono magaalada Ottawa ee community-ga Soomaaliland gaar ahaan si weyn ay ugu la shaqeeyay wixii ilaa waqtigii dadka la soo galay ee laga bilaabo ee runtii bal hadii intaan ogeyn horta community-ga dadaaladu ka soo qaatay Umar qof ahaantii ee dadku way wada kala duwan yihiin oo yaani dad baajira siyaasadda ka hadla uun oo saaxiibadood kala hadla ama meelaha tim hortan iska waxa Umar wuxuu ahaa nin aragti fog leh waxaanina la ka soo wuxuu jira dad badan dadka qaar kood markuu sheego wax laga yareeyay inuu goleyn laakiin cid kasto halkan timaada mowqif buu kulahaa uu hadli jiray wixii jira uu sheegi jiray wixii dantu tahay buu tilmaami jiray marka wuxuu ahaa qof ama maqayl ha joogo Umar ama ha joogo meel maqaahiya iyo meel mansab oo weyn oo marka xusaska badan ee Soomaaliland ka loo sameynayo dhowr fiican buu ka ciyaaray aragtidiisana uu sheegay wixii cunna uu tilmaamay waye edwal islaam samayso dadka siyaasadda waxa laga yaabaa inay u badan yihiin dad isku mowqifka iyo waxa jira israaciya ama dana gaar kale Umar wuxuu ahaa nin wuxuu qabo ay la muhiim tahay iyo waxa sahay ma ahay nin ku danaysta waxyaabaha marka yacni mowqifya badan oo bilyogo inuu daawan jiray cid kastoo halkan timaada uu ka horimanayay uu soo dhaweynayay wixii jira buu sheegayay meesha wax marayaan buu tilmaamayay marka dhinacyada uu ku fiicnahaa waa hadda bulshadeena oo toban ma wado ognahay runtii sax waa professor ta ugu dambeyntii waxyaabaha aad oran karto lama ilaawi doono waa lagu xusan doona marxuumka maxaa kamida horta waxyaabaha qofaha horta qof ahaan Umar waan anaga tii xaqayga macallinimada wuxuu ahaa macallin mudan oo aan wali hayay ilaa wana anigii sheekh Hadi iyo dhammaan Taahir Waabari waan badanahay waxyaabaha ahay saadiq iyo waalka waa lagu badan yahay maxamed cali muuse labaataneeyo qof ilaa soddomeeyo qof buu wax soo baro oo tawaju kaliya jooga qof aan xusuusnayni oo aanu ku yeelan raad noloshiisa ma jiro oo ilaa imika aan xusuusnayn soo taas waa mid muhiima ta kale waxa weeye Umar wuxuu ahaa activist wixii jira ee la wado mar walba kaalintiisa uu qaadan jiray oo qof walibana sidaa maha dad badana waxaa jira yani waqti markay gaadaan wax walba ka fadhiista Umar wuxuu ahaa nin aad moodaysid wax walba inuu doonayo inay wiil aaminsan yahay inay xagaagaan inuu dowr fiican ka qaadanayay uu tilmaamayay marka waxyaabaha Umar aan isleeyahay waa legacy-giisi ama waxyaabahan ka dhaxalay waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaan laga daarin waxay runtu tahay runta la sheego iyo dabeecadda inuu cid walba la dhaqmi jiray oo cid walba yacni ilaa intuu halkaa yimiday dadku ay mudnaan gaarsiinayn hadduu hata tim horta ka yimaada kursiga Umar looga kacayay waa lagu sharfayay wuxuu ahaa nin wax bixiya nin wuxuu ahaa nin wax contribute kareeya wuxuu ahaa nin wax tilmaama wuxuu ahaa nin yacni wixii loo baahan yahay saray marka run ahaantii meel bay qof baa naga baxay aada u muhiima insha allahna waynu xusi doonaa waynu ducayn doonaa insha allah waad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa professor nuux markole waxaan wada ducaynaa dhammaanteenaga isku duban rabbi naxariis sana ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagayna samriye maan ka siiyo kulaysan la soconana waxa uu ka tagay afar lood iyo afar inamood ah sideed ka tagay toddoba kamidii way joogeen markii ay geeridu dhacday marka waa ilaahay hawl naxariisto iyagana samriye maan ka siiyo inagana samriye maan naga siiyo inaguna waad ku mahadsantihiin inaad dowrka ifinta ah aad siiseen waanu mudan yahay insha allah
إن شاء الله. آذ ياد بكرة محل لي بروفيسور نوح. بخير. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاسوح وها بروفيسور نوح أو يسوع مجال هذا أتو كسر وكنامد أها أرددي ومرحوم عمر وقري ولدا كلاس وانكا دين هنتي إن بدنا أي صاحب كهاين دبدنا وقتي بدنا الصورة قاتي تعرف وصلنا نقومي. هذا التلفون كتيرة إن هكسر دوي أو تعال هنتي نو تعسي هلا كدرو. كسر دو إذا عاد سكسيو. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد مالي مقليا. ها سفي عم بقول مقليا. جود هم بوان سلام يا دمام بري سمالان كارهان نيروتوا. محمد أديجنا وحن كاجم هاد علنية قصة عادسي في أديجي سي كي سي يوبا وان هاد علنية وحن هلكن تعالها إينن كتعسي ديو دمام بري حاج عمر حاج عمر وان هلكن تعسي وقدريون ليه هاي حاج عمر وحها رنتي أري قالية وري أتواها قيمة وين كلها نمام بأمد ريسو مالن إدقان مغالدن وحن لايه سمري إيمان إهل يا أصحاب يا قرابابا كارهان أولادي وكتغي كارهان إبراهيم ورنتي أد أو أغانو لايه أدبان لايه سمري إيمان أنا فرصدن كفا إيدي سنية وحن كلون هلكن تعسي وقدر إيا لبا هبلوضو يغانا قالي إيقو أحنا رير أتوا walla wada hablooday in mo ay walaalayeen ee weekend ay geeriyodeen waxaan halkan taasi uga dareeyay Fuusi Maxamed Ismaaciil ama Fuusi Maxamed Niweyn oo walaalkeed ee Ibrahim ee Maxamed Ismaaciil uu ku geeriyooday wadanka Sweden waxaan leeyahay Fuusi iyo reer Maxamed Ismaaciil Basimri Iman baan leeyahay waxaan kulan taasi u dareeyaa ee walaashay ama saaxiibaday Faysa Haaj Cabdi Ayub oo yadaa walaalkeed uu ku geeriyooday walaalkeed أحمد حاج عبد أيوب كوكير يودي دولكي هرقيسة ودنكيني لابدا هبلوضو هبلو عن أدوك على هايبا وحملاي هايقنا لابدا إنا ندول على التين سمري إيمان لهينا نحرسي جنو حقا وضا ورابيو قودهان إسلام أوردن تنبقودنا الله دافو قبرنا الله أواسعيو انتي إنا قد متيبا وحملاي هاي إلهي هوا دا نحرسو إنا حينو قد با نحرسو مركان دمان بس دحلا مرحوم وحنو دريا إهلكي قرابة دي بتعسيبانو دريا وحنا الله يقبريا إن قبرك على الله واسعيه سيدايو حق لي محمد أدونا والله فرصة دات سيوا كاقم هاد علينية سيدايو السلام عليكم وانيكو أحسامي في شر واقعك آذيات بكاقم هاد اللي تحصد أدرتي سامي إسماعيل وفسكول عدي سامي في شر وقدوميها حسب كل مين نورد أمريكا آذيات بان كاقم هاد اللي سامي وإلى هاينا وحنو لنا هاي مرحومك يا مرحومين تاكلا تحصد ودري سبا دبن حريس جنعك ورابيو